dilaagi arxan ka darna ee haaskiisa dil iska daayay gubay ayaa war farxad leh maanta ka soo yeeri maxkamadda gobolka banaadir ayaa ugu dambeyn soo saartay ama mudaysay xilliga la qaaday dacwadiisa ma laga yaabaa isla maalinkaasi in sid cali macallin daa'uud lagu xukumo dil toogasha fikirka ay qabaan soomaalidu qaarkiis oo ahaa inaan maxkamad la marsiinin oo sida tooska ah loo geeyo tiirka ee la dilo percentage intee in la'eg ayay tahay xilliga waxyaabaha la sugayo oo lala yaaban yahay oo mucjisada noqon doona ayaa waxa qayb ka ah ma heli doonaa sid cali macallin daa'uud qareen u dooda qareenkii u soo istaaga difaaca sid calina maxaa lagu tilmaami karaa ugu dambeynse haddii nin uu dilo xaaskiisa ama xaas ay disha saygeeda ma loo qisaasayaa sharciga diinta islaamka marka la fiiriyo waa goormay xilliga la diiday in loo qisaaso ama nin naagtiisa dilay in la dilo la diiday iyo xilliga ay sax tahay oo la qisaasayo oo loo dilayo xaaska ha disho ama sayga ha dilo barnaamijkan oo ah barnaamij la yaab leh muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaan insha allah asalaamu calaykum daawaday dunida meel kastoo aad ka joogtiin waqtiga haydin wacnaado soo dhawaada muuqaal ku farxad gelinayo muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shaqsiga ay soomaalidu hal meel kaga soo wada jeesteen shaqsiga soomaalidu idil ay ku tilmaameen in uu yahay mid arxan daran xitaa ehelkii qaraabadii uu ka soo jeeday arrinka caddeeyeen soomaalidu horay uguma midoobin kiisaska noocan oo kale markii laga reebo kani waa sid cali oo ahaa shaqsigii dilay dilka waaba kala xanuun badan yahay basiin iyo tarak ku gubay xaaskiisa oo uur 6 bilood ama 7 bilood u lahayd sid cali in badan oo uu baxsaday oo uu meelo kala duban aaday si uu naftiisa u badbaadiyo dadna ay garab ku siiyeen qarintiisa ugu dambeyn gacantii markii lagu soo dhigay kadib war farxad leh soomaalidu ma aysan maqlayn marka laga reebo warkan hadda soo dhacay ee ah in maxkamadda gobolka banaadir ay mudaysay xilliga la dhageysanayay dacwadiisa walow dad badan ayaa aaminsan yihiin in dacwad la dhageystay iyo kiis la dhageystay aanay meesha oolin oo wax waliba ay cad yihiin tiirka un ay sugayaan haddana maxkamadda sharciga waxa uu farayo ayay raacaysaa waxayna maanta soo saartay warqad ay ku mudaynayso dacwadiisa islamarkaana ay ugu yeerayso ama farayso CID-da madaxda ugu sareeyo xeer ilaalinta iyo qareenada su'aasha isweydiinta mudan oo aadka muhiimka u ah waxay tahay sid cali macallin daa'uud ma heli doonaa qareen u dooda mise wuxuu noqon doonaa qof hal meel looga soo wada jeesta kiiskiisa oo qareen ayuu weyn doonaa maxay ka dhigan tahay sid cali haddii uu helo qareen u dooda xilli kiiskiisa uu cad yahay oo uu waadix yahay sheekooyinkaasi qaybta dambe ayaan u dhiganayaa balse warqadii ay soo saartay maxkamadda ayaan idin dulmarayaa idinkuna halkan ayaad ka daawanaysaan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxkamadda gobolka banaadir waxaa la yiri ku socoto taliyaha qaybta baarista dembiyada CID-da og xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka og xafiiska qareenada xalane low farm ujeedo amar diyaarin maxbuus keenid maxbuus iyo ka qaybgal dhageysiga dacwad maxkamadda gobolka banaadir waxay mudaysay gal dacwadeedka sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 oo uu eedeysana ka yahay sid cali macallin daa'uud ina bilan xirsi cusmaan 24 jir ah ku dhashay xamar degan degmada dharkeynley ku eedeysan qodobka 434 oo lala aqriyey qodobka 39aad farqadiisa d xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 404/1 oo lala aqriyey qodobka 39aad farqadiisa d xeerka ciqaabta soomaaliyeed maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibka saaran ee ku xusan
qodobka 17-aad iyo 89-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay mudaysay koow galdacwadeedka ciqaabta ah ee uu sumadiisu tahay sidan horey u soo sheegay maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 21ka bisha 2aad sanadka 2024 saacaduna ay tahay 9ka subaxnimo labo waxay fariisaa taliyaha qaybta baarista dembiyada CID-da inuu diyaariyo maxbuuska sare ku xusan sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda la mudeeyay dacwada saddex waxay fariisaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka qarinada difaaca iyo eedaysanayaasha ama eedaysanaha in ay ka soo qayb galaan dhageysiga dacwada isla taariikhda iyo saacadda sare ku xusan sidoo kalena ay la yimaadaan dhammaan cadeymaha ay rabaan inay u isticmaalaan kiiskani waxaa warqadani ku saxiixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud waa arrin farxad leh waa intii kiiskan uu socday arrintii ugu farxadda badnayd waa arrin farxad gelinayso qalbiga shucuubta Soomaaliyeed khaasatan eheladii ay ka geeriyootay allah u naxariistee luul cabdicasiis luul markii la dilay kadib ehelkeeda waxay go'aansadeen inaan la aasin sababtoo ah haddii la aaso waxaa dhacaya in xeer jajab lagu xalliyo arrinta laakiin iyagu ma rabin arrinka in sidaa loo xalliyo ilaa iyo hadda waxay dalbanayaan cadaaladda taasoo ah in qisaas ama loo qisaaso Siid Cali dilkii gubista ahaa oo u geystay xaaskiisa iyo cunugii caloosheeda ku jiray waxyaaba la yaab kale oo soomaalidu xilligan isweydiinayaan waa hal qodob oo keliya hal qodob oo keliya halkaas qodob wuxuu yahay Siid Cali macalin Daa'uud ina bilan 24 sano jir ah ku dhashay xamar degan dharkeenley ma heli doonaa qareen u dooda qareen u dooda ma heli doonaa markii loo fiiriyo sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka degsan xaq buu u leeyahay inuu helo qareen u dooda laakiin ma ahan qofka xaq u leh sida Siid Cali oo kale qof arxan daran oo xaaskiisii gubay iyadoo uur u lahayd cunug u dhalan rabay 2-3 bilood kadib haddii uu helo qareen inta soo istaagay yiraahdo wax dambiya ma lahan cudurdaar marmarsiye keeno madaxa looga jiraa ama cudurdaarada kale oo ah isagii ayaaba la gubi rabo isagii ayaa baxsado naftiisa la cararay qareenkii u soo istaaga difaaca Siid Cali Macalin Daa'uud waa faashil waana qof dhuun ay wado ma ahan qof ay dhab ka tahay cilmigii uu u soo bartay qareennimada qof ay dhab ka tahay maaha marka waxa keliya oo ay bulshada dhowrayaan oo ay filayaan waa hal qodob oo keliya maxkamadda oo xukun ku rido Siid Cali xukunkaasina uu noqdo qisaas maadaama ehelada gabadha luul ay dalbanayaan in cadaalad ay helaan isla markaana aanay marnaba raalli ka ahayn in ay diye ka qaataan reerka uu ka soo jeedo Siid Cali malaayiin qofood iyo dad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa kiiskan waxay u dareemeen inuu yahay mid aad u culus isla markaana waxa kaliya uu mudan yahay ahayd in Siid Cali sida loo wado maxkamad xitaa aan la marin ee toos loo geeyo tiirka isla markaana la toogto xitaa dadka fikirkaasi qaba waxaa ku jira qaraabadiisii dhow dad aad ugu dhow oo la ilmaadeera markii ay fiiriyeen oo ay miisaameen wixii uu sameeyey way cunta maweyse inay difaacaan dad waa la dili jiray waa laga xaali jiray laakiin xaaladan aad bay wada tahay waxa barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa waxaa jirtay in markii loo eego diinta islaamka iyo dib loogu noqdo haddii ninka naagtiisa uu dilo xukunka qisaasta ma dhacaysaa meeshaasi aan jilciyo nin ayaa naagtiisa dilay ama naag ayaa ninkeeda dishay ma loo qisaasayaa waa su-aasha muhiimta ah su-aasha muhiimadda ee loo baahan yahay waa intaa nin naagtiisa dilay ama naag ninkeeda dishay ma loo qisaasayaa in yar
انتو عليك فهنسي ايان اذي شاقيا انت كالان علماء ايان ادوانان اينا عناقو وغدا جرى ان شاء الله سيدا كوعد فقيقا مركي سيوان اكسن لو فيري ارنكا هادي نينك ايانناك تا اسقبا اي اولاد اسو دالين او اي علماء اسو هايان هادي ناك تا اي نينك ديشو اما نينك او ناك تا ديلو سيدا كوعد لو ما قصاصي لو ما ديلي سواء الحرير أولاده سهل دين عوائي إن دين عكلنا أي سنواي وديني وديني عدي ربط أرمها سيكو آدن إتها إنك سيفه فاسن علم ماذا أي لحرير كرتا وحي أن قلدي شهدان حقيبيك آهدن وحي أن صحينا في بالله ثم مني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدين.